بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا كنت ممالا جوكتان ومركلة يو ايرو تي في وبرنامج مانتا أنو كغال دونا الرماها جيسكا أفريكا غارهان قبل هذا وقوي وحينو كغال دونا وحيابها اللوغو ياري دور شوينكا أو حتى كسعودة قبل هذا وقوي يا الرما بدان أوكو لران سيدو كالو حينو كغال دونا دينا عاي إيتوبيا يسبدل هذا يغو دو لغفي لأي بريحان دنبي سوماليا أيان الكمغنين arrimahaasi ayaan dul istaagi doonaa taariikhiyan iyo siyaasad ahaan barnaamijka waxa ay igu martay aqooniyahan kamida aqooniyahanada Soomaaliyeed oo fadhigaysan oo yaa waqooyiga America Hassan Sheikh Ali ayaan leh oo runtii sidoo kale ah haldoorka reer Oodal mudane ku soo dhawaa Aero TV maatanis Faisal Afrani oo aan salaamaya Soomaaliyeed wayahay mudane waxaan doonaynaa wax ka weydiin bal marka koobaad xaaladda guud ee geeska Afrika siyaasadaha bariyahan jira isqardhof baa jira dagaal la jira dawladda Itoobiya iyo Soomaaliya isku dhac baa jira madaxweyne Hassan waa kan wadamo badan oo geeska Afrika uu maray bal arrimahaas soo koobay sida ay u jiraan ku soo dhawow horta arrimaha Faisal oo saado la socoto waa geeska Afrika walaad ba ya kor saaran laakiin sa khilaafka ugu weyn wadan walba waa khilaafkii gudahiisa laakiin maadaama dawladuhu jilicsan yihiin xagga maamulka oo ay u badan yihiin dawladda maaragtay shakhsiyaad ay awoodii u badan tahay madaxweynaha Itoobiyaana ra'iisul wasaaraha wadamada kalena madaxweynayaashu ay awood u badan tahay ee maxay haydeenay kulli khatarteeday leedahay oo go'aankii wuxuu ku soo ururaa inta badan madax marka dadkii de kulli la talinayna ayna ahayn dad ku miisaaman maxay haydeenay in daraha kala duwan ee wadanka ama dad khibrada waaweyn la waa laga yaaba marka in madaxweynayaashu ay kaligood ba inta badan aad mooddo ayna go'aankooda gooyaan oo ku sareeyaan wixii markaa xukuumadooda ay hadda hayaan maxay haydeen masaxadu ah marka laakiin sax khilaafaadku way kala duwan yihiin Itoobiya iyadu waa wadan empire state waa wadan maaragtay wax isticmaarsaday oo qoomiyado kala duwan ay isku hayaan Eritrea ayaa gobnimo ka qaadatay qoomiyadii kalena way ku soo xigeen oo TPLF ay ku maaweelistay kililo kililadeena way shaqayn waayeen marka jira khilaafkeedu uu ka duwan yahay keenna waa wadan markii hore ba steef lagu sameeyay oo waqtigii isticmaalka geeska Afrika soo galay ayaa ummadaha badankooda la qabsado Itoobiya dunkeedu saddex lahamay oo Minilik uu weerar ku qaaday Soomaalida iyo Oromada iyo ummadaha kalaba marka Itoobiya xaaladeedu iyadu waa qoomiyado gobnimo doon aha marka kalilnimadii ayaa fici weyday TPLF ay u dhoobdhoobtay ee madaxda maxay haydeen ee dusha looga taliyay haystay marka iyadu arinteed halkaas ay maraysaa laakiin isagu wuxuu ku dadaalayaa inuu sidii boqoradii hore tariiqooda raaco uu dagaalka dibadeeyo caalamiyeeyo oo wuxuu kaga jeesto oo helo marka xagga Soomaaliya marka ka raadinaya inuu gudbiyo si uu marka ugu mashquulo dhinaca ee Soomaaliya waa kan marka arintan maxay haydeen badiyo waxaas ay yimaadeen dhinacina markaan Soomaaliya eegnana de inagana mushkiladeen waxa weeyaan hebel baa la doortay iyo doorashada dambe waa xilima mooyaane arrimaheenni gudaha wax weyn kama qabanno oo taa waqooyi baa ugu badan tahay oo de waqooyigiiba hadda yaa waqooyi weeyii waa kan isbeddelka weyn ka dhacay oo khaatumo state la sameeyay dhinacan kale waa ka xaggii awdal maaragtay iyadana maxay haydeenay de ay doonaysa maxay haydeenay dowlad goboleed oo kale inay uga faa'iido badan tahay sidana mid kala soo ahaa laakiin waxaan oo dhan kulli inaga teena ugu sahlanay waxaan rajaynaynaa doorashooyinkan imika Soomaaliland hadday isbeddel fiican keenaan inay Soomaaliland u maskax furnaato inay ka hadho maxay haydeenay hebel Soomaali weyn buu aaminsan yahay oo wada hadal wax walba lagu dhameeyo oo si aan hargeysayada loogu qasbin inay Soomaaliya noqoto iyaduna ayna wax u qasbin laakiin wada hadal la furo oo markaa colaad laga baaqsan hadday Soomaalidu markaa gudaheeda wada hadasho tan dibaddana way iska caabin kartaa marka waxay la tahay maxay haydeenay taas oo aadna saasay tahay marka faragelintii shisheeyuhuna wadan walba dan u leeyahay masaarida iyo turkiga iyo abdaba iyo wadamada maxay haydeenay dunidan kale carabtaba aad u walaaqaya suudaan ay ka mid tahay liibiya hore loo burburiyay suuriya waa degan arkay xaalad ay ku sugnay marka kullay inaynu halka gaadhno inaan ka dadaalno baa muhiim inaan suudaan kale noqono inaan suuriya kale inaan noqono ee waxa rajadeenu leenahay waxa weeyaan annagu isku dul qaadano dhexdeena wada hadalka furno aan dowladda Soomaaliya ku kala fogaan marka in la isku soo dhawaado oo aan ka baaqsano in la ina farageliyo oo aan noqono goob dagaal ka dhaco taasna waa arkaa kulli
ويهي ان طبعا دد بدن او سوماليات waxay leeyihiin dawladda Soomaaliya maadaama ay imi ka heshiisay caalami ah gashay hadda waxa socdo heshiis iskaashi oo madaxweyne Xasan uu soo galay oo wuxuu tagay Djibouti Rwanda tagay Uganda tagay Kenya hadda ka laabtay marka heshiisadaas oo dhan waxay u gogol xarayaan sidii yani ciidamada imi ka imanaya ee unsum loo bixiyay bal sidii loo taageeri lahaa ee suurtagal ma tahay in arintaasi lagu guuleysto si la isaga caabiyo gardarada Ethiopia ay wado horta kale ciidamada shay sabtay inuu la joogan waxa weeyaan dawladdeena caadinay aynaan lagu soo dhisan ee ku timid dawlad la'aanta ee dusha la'aan kas aan ka keenay moqti heshiisyadii dibadaha inaanay naga dunin marka inagii ba dawladdeena lagu ilaalinaya marka inagu waa inaan kaaftoonaa hadaan kulba sanuun maxay ahayd inay ciidan ajnabi oo inay ilaaliya خاصة دولة جدا ما وضعي فتوا إن إحنا ندنون با إحنا ندنون بهرت إحنا وجود ضرر وحمل سبب لو كله تبو وصومالي دي أي كنا قطهم حيس تجاه شيء ميه أو كله وده قال سكه ينا غفر ما مركب وح الله وحي مع ملاذن لجود بد بعدين كرون نبض على قصي وده كرابة وما ده صومالي دم بيجي لكن سي إحنا نحس حنا معها محيه دهني نبض يراك ميل قال وعند الآن نبض بعنا هون لكن حلو بهي هي طيب حنا نبض إن لم يريه Soomaali lam kulan wadanku inuu ku soo dhawaado ee maxay haydeenay imkana de waqti inagu moodo sima kara intaas haba iska yimaadaan kuwa imanaya laakiin se ilaa inagu gudheena aynu ku dhaqaaqno sidii arrimaha xasaasiga ee ina kala fogeynayo wax looga qaban laha haday qadiyadan matalan in hargeysa kala ay noqoto ama de Soomaali la ilaahdo ee iyada laftigeedii baa loo baahan yahay in wax la isla fahmo ay noqoto iya haday tan federaalka ay noqotaba labadiiba culays weyn bay nagu hayaan inagina xal wali ka bayna gaarin ee waxaynu maxay hadana waqti ku yimisnaa warshooyin lagu bedelo qof lagu bedelo iyada ciidanku meel gaaro shan sanad lagu bedelo marka aakhirka waxa ku damay doonaa la garan maayo laakiin waxa loo baahan yahay inaan isku soo dhawaano oo dooda la oo masan dadkuna ay u maskax furnaadaan inay kulligood maxay hadana ay tanaasul sameeyaan oo cid walba cid kale ay doonato si looga gudbo wixii nagu culsoon dhan sidaan iska qaadi lahayn een way yahay ee bal waxaan u imaaneynaa doorashooyinka hadda ka hortay ee gobolada waqooyi Soomaaliland ee dabcan waxa dad badan ay saadaalinayaan doorashooyinkan inay noqdaan kuwa aad u yacni xasaasiyad badan ee waxyaabo hore iyo caadooyin dhaqamo cusubna way wataan Muuse waxa la leeyahay dawladda Ethiopia ayaa baray taariisa oo heshiiskii ee jalaska xorka ayaa mowga aya Ethiopia kana wiliisa oo hadii Muuse meesha ka baxo waxa laga yeynay heshiiskaas sida ku burburo ee Muuse wuxuu kala u gacan ka helaya Imaaraadka oo asagoo sidoo kale heshiis kale ciidamo soo keensaday waxaan u maleynaysaa in arrimahaasi marka soo xooriso waxa laga dhaxli karo horta waa in la duceeyo oo waxba faa'iido ka heli mayna haday Soomaaliland gubato oo Soomaalidan way nooga sii dareen oo khayr kuma jiro hadii la isku laayo meesha ama Muuse weyn ka dhaco kulli horta toogu fiican wax weeyaan in nabad wax ku dhacaan marka de kulli ummadu way jeceshahay in maxay heleenay isbeddel la helo oo cadaaladu masaa ku jirto maskax furan la helo ama waxaan ilaahdaan maxay heleenay aragti cusub la helo oo isku guduhuna baabo tension iska Soomaaliland gudaheeda oo hadda de arintu waxay noqonaysaa Soomaalidu waxay rabtaa wax la yiraahdo devolution ayaa xal u ah federaalkuna uu ku culus yahay kala go'idna de lama garanayo cidda go'i kartay xaq u leh oo beesha dhexe mooyaan beelaha kala qeyr go'n isku taag ma haystaan marka kala go'id oo wada dhan yahay lama heli karo systemkan Soomaalina cadaalad lagu magaali karo oo maxay haydeen systemkii baa ka duwan systemka beesha dhexe haysto iyo systemkan beelaha kale ay haystaan baa kala duwan oo Soomaalina saani qaysigeed ma shaqayn karo sidiisa maxay haydeen marka tay noogu rooni waxa weeyaan in la yiraahdo maxaa ummada badankeedu ku heshiin kartaa cidii kale ee marka tixgelin gaar ah u baahan ma tixgelin gaar ah la siiyo oo beesha dhexe waqooyi oo kale ka mid tahay beesha bay oo kale saad uu ka mid tahay Soomaalidu exceptions way sameyn kartaa beelaha wabiyada oo kale way naga duwan yihiin laakiin Soomaalida badankeedu isku daydo dowladnimadii ay hore u lahaan jirtay wax ku dhow inay sameysato way soo wadankan 20 sanadood dhawaad ayuuna yu jabhad la'aan dowladaha ilaa inqilaabkii maxay haydeenay 78 dhacay 78 dhacay
سيتون سنوات بعد دولة يونيتري ستيت النبض لقوها وحويا انتقال كاويني لقلي يسبدل لخجيني يوقت قاسون لعين انقلابية دينا الدولة دي محاها دينا انتقال قشيت حاسا ينقو دبا دايريس مركا حويا دورشوين كلمة الصومالي دوان قلت إلا هاي خير هكرد قوة ماشي يان لسكولا ين عدو بين نتيجة قادته لكن محا رجيني نانا موسى ونسيدي وقتي حد ما نضل الدورني بس دي وحرمي معركة دورشوين ان نبض خود عضو واتي حزب الوضاني يوعدي وكوي اقربية دحري تاني ما كان اينو نصيب كي سكو قاعدو او ماشنا اينا واحد بعطي كان دعين ام وحبا محا هيداني قد يقول اينو صفي عن هاوشي سوو قوتو او باش عالم كنا وحي على انا لانتي لان دي فين كرايا دور شدا دي نضيف كود عضو نبضنا كود عضو ما كاد دي نتيجة دي تساسي نغنس وحي نتيجة كسوبحة إلا قاتو والاقو قصبان يهي لكن صورتا انا نبض كود عضو qoliyaha lagu aaminay iyo wixii kale kormeelayaal ka hina ay meesha ogaadaan in ay doorashadan ay sidii ugu nadiif tahay ku dhacday oo la ansixin karo taasuma muhiim ah oo xoog weyn la saaro inay nabad ku dhacdo in cid walba ay ku qanacsan tahay gudiga doorashada iyo kormeelayaasha caalamiga ee markaa iyaguna marxaatiga ka noqonaya wuxuu dhan inay si hagaagsan u dhacaan baa ku rajaynayaa oo hadii ay ina ka dhacdana kulli inta nabad ah walantan nabad ah oo gobolada dhaxay iyo gobolada galbeed inta qaalida ku hayna doorasho gasho intaas uu ne doorashada galaan marka halka ay islaan noqoto laakiin si qabiyadu waa wax noo yaala oo ilaahay markaan si fiican loo waajibin qabiyada Soomaaliland oo loo baahan yahay in laga wada hadlo oo aan laga sugin dawladda dhexdoone debate-keeda la furo dadka caadiga ah ay dhinac u dhacaan dabcan waxa tiri qabiyada Soomaaliland waa in laga wada hadlo Soomaaliland dadka maanta maamulo oo gaar ahaan beesha dhexe siyaasiyiintooda waxay rumaysan in lagu qasbay Soomaaliland khatum state arintaasi darteed waa tii imika gooni maamulkeeda gooni ka dhigtay awdal awdu state ba ka kacday oo arimo badan ba ka jira sidee marka loo yaani dadku isugu iman karaan hadii ay jirto aragti ah in xoog lagu wada joogayo aaminsiin siyaasiinta in badan ka mid ah beesha dhexe ee xoog wuxuu ku shaqeynayn taariikhdii waqooyiga khilaafsan tahay xoog wuxuu khilaafsan yahay taariikhdii waqooyiga dowladnimada Soomaalidu meel laba waqooyiga koonfuriyo meel kale toona kuma iman xeer ladan kama iman oo seef kuma iman oo dowladdan beesha dhexe ay leedahay xoog waa inay ku timaadaa dowlad marka horeba iyadu ay samaysay ma ingiriisku markuu dhulka yimiday dowlad beesha dhexe ah ugu iman saldanada beesha dhexe ah ugu yimid marka saldanada madax bannaan baa lahaa markii ingiriisku dhulka soo galay faransiisku dhulka soo galay qolo walba waa tii heshiiska la gashay ciise heshiisku la galay gooniya ugaastooyada ciishe ugaastooyada gabuurta heshiis bay la gashay isaga qoy saaqnimaba kuma galay habar walba heshiis la gashay ugu horeysay soo reeb qoy oo dhan heshiisku ku horeysay la gashay habar gal xajiis iyo habar turjaab gabuur sangalin heshiis bu la galay dhul bahan heshiis lama galin faqashin heshiis lama galin arab iyo ayuub iyaguna heshiis ka gaar lama galin waxa laga yaabaa beelaha wada shaqada xaq kalumi wax la wadaageen baa laga yaabaa marka Soomaaliland dowladnimadeedu halka ku sameysantay baaba khilaafsan ba taariikhda waqooyiga taariikhda Soomaalida dhaqanka Soomaalida dabeecadda Soomaalida wuxuu dhan bay khilaafsan tahay marka waxa weeyaan dagaalkii maxamed siyaad barre la galay jabhada badan baa la galay waa kan koonfurna jabhada ka dilaaceen USC ay dagaalameen marka aakhirkii maxamed siyaad barre wuu tagay marka shaqsahaaq intiisii kolay wuu taagan yahay intiisii waa xor oo uu haystaa oo dhul laga haystaa ma jiro marka waxa weeyaan xuduud marka waa la siin karaa haddii ay doonayaan haddii shacabiga isaaq iyo madaxdiisa madaxda isaaq oo isku duuban ay rabaan dowlad iyo ay leeyihiin oo gaar ah ee xuduud isticmaar lagu noqdaa daruuri ma aha xuduud waa la siin karaa Soomaalina ma qasbi karo laakiin se wixii loogu bedeli lahaa baan loo sheegin oo jawaabta kalena waxay ahayd in xamar baa laga rabaa marka muqdisho laftigeeda muqaddasiye kama duwanaa Soomaaliland xuduud ku noqonaysa muqdisho muqaddas maaha caasimadda muqdisho muqaddas maaha xuduud istimaarna muqaddas maaha laakiin se beesha dhexe waxaa loo aqoonsan uun dhibkii dawladdu gaarsiisay iyo inay dhulkeedii xor u tahay marka waxaa lagala hadli uun hadayadu iyada ahaanteeda dawlad gaara doonayso ee Soomaali marka hore wax may gumaysan taasi waa laga wada hadli laakiin se cid kale oo la qasbi karaa ma jiro maxaa yeelay dawlad Soomaaliyeed oo qasab marka hore ku timid ma jirto ama raganimo reer ku timid ma bay marka qodobka ma heli karaan waa la gaagad helaya way yahay gabagabadii barnaamijkan ku shaqeynaa dabcan waxaa jira oo aad la socoto aqoonyahan aad u tiro badan oo ka soo jeeda deegaanada awdal iyo degmada Gabiley ayaa dhawaan soo digan rogtay oo caalamka ka soo biyaacay intooda badanna waxa ay hadda ku biireen xisbiga wadani
ولو جيران قار موسى لبهو بمرحلة ضدك أن يرضى يضدك مجتمع عادي قاعه وحي فيليين أقوييهان كاسي سياسيين تا إنه ضدك ودقو أرميان أو هدي أو ياران إنه مامول لليهن ودسان أما يسوو ياران أرقتي دا سياسيه ورقتا عادي ديه هورتا ويقول أرقتا إنه تاسي سمعيان محايا لي ندام كان سومالان تقايب لغي يهي كاسي وابن وقلين بده إن مدحباناني لغاستا ما يستو قاعر oo kulli isagii raftii si baa gudaha kaga jira laakiin se maxay ahaydeenay waxba la waxay soo kordhinayso wadan iyo maxay ahaydeenay iyo kulmiye lagu biiro aan ahay nabad yar oo la sii wato oo la isku dhicin oo cadaalad gudaha horta mustaqbalkii beelahan dhaafiyuhu Soomaalanta kuma jiro oo Soomaalanta kama mid noqon karaan sidan ay taa kama mid noqon karaan laakiin se waa inay abaalkii xasuustaan in gobolnimadii lagu qaatay midnimo marka Arsenal iyo USP waqtigii lahaa hadii aan la mideysnaadeen gobolnimadu dib ay u dhici lahayd sida Jibuuti oo kale waayay Maxamed Xarbi iyo Xasan Guuleed oo qaystana awgeed Jibuuti gobolnimadeedii waxay dib ugu dhacday muddo 20 sano ku dhow oo waatan 70 sano qadii qaadanaysay gobolnimadeedii maxay ahaydeenay marka yaani iyagii waxaa abaal loogu hayaa lixdankii gobolnimo aan jecel lahayn midnimo aan jecel lahayn nala jeclaad ka dad naga sii jeclayn marka tii abaal waan kuugu hayna imika waxaa doonaysaa maxay tahay waayo dawladdu bay istileeyay Soomaaliya muddo dheer bay nabad ku hayeen Maxamed Siyaad Barre 19 sano iyo bar ayay jabhad la'aan la joogeen sidee bay u noolaayeen muddada dawladda xukuumadii Maxamed Siyaad Barre ka horeysay ee Maxamed Xaji Ibrahim Ciigaal jabhad looma sameeystaan marka taa macnaheedu waxa weeyaan hadii Maxamed Xaji Ibrahim Ciigaal markuu ra'iisul wasaaraha raali lagu ahaa Soomaaliya midnimadeeda raali baa lagu ahaa weeyaan marka maxamed siyaad barana umada badan bay isku dhaceen macaaridnimo u dilay siduu majeerteen ba u dilay umbu u dilay toban wadaad buu dilay ee maxaa hadana jabhadii USC buu dilay jabhadii SPM shacabigeedii buu dilay marka waxa weeyaan waa in la is weydiiyaa qeylkan goon isku taag haduu yahay dagaal baan galo khasaarihiiba ay ku batay bay tahay waa arin gooniya laakiin se Soomaaliya muddo dheer bay raali ku ahaayeen midnimadeeda marka horena qayb ay ka ahaayeen oo cidna laguma qasbin marka kulli waxa fiican in taariikhda inta dib loo milicsado laga wada sheekaysto marka la is weydiiyo la yiraa gobnimada la raadinaya maxay ka daweynaysaa ma dagaalkan dhacay ee khasaarihiisu batay unba laakiin se dood ah ma iman karto Soomaaliya waa lagu qaldamay midnimadeeda maxay yiri 20 sanadood miyaa la waala markii Soomaaliya laga mid ahaa sawti raalida lagu ahaa ma ahay dagaalada la wada galay xabashiga iska daafaca 16-kii sawti 77-dii gobnadoonka la galay ma aha sawtii wax walba la sameystay maaha marka waxa weeyaan waxaan oo dhan waxa laga gudbi karaa maahayn kuwa xag jirka ah ee tribal maxay hadanay clan fundamentalist ah clan nationalist ah in xoogga weyn la saaro maaha rag xamar jooga iyo rag kale dabacsan ee in la wada hadlo maxay hadanay aan confrontational ka ahayn qaybaha moderate-ka dadka caadiga ayaa la engage garanayaa oo la leeyahay shakhs haaq hadda tahay hadda sheekh samaroon tahay hadda sheekh maxay siciid harti tahay hadda sheekh maxamuud harti tahay cid walba dhulkeedii bay degan tahay maxay noodana soomaali cid qolonimo calan ku qaadatay male midnimo calan lagu qaatay ummadda inteeda badani midnimadeedii ha ku noqoto shakhs haaqna waa laga garbaxayaa oo xasuuqiisi waa looga garaabayaa wixii dee isagu doonayana hagar naqsado kariyahaantiis laakiin se jabhadiisu mid lagu midaysnaana maaha mid lagu midoobi karana maaha imikooda waqtigiiba uu dhamaado jabhadan waxaa loo sameystay Maxamed Siyaad Barre Maxamed Siyaad Barre oo jeedadii laga lahaa laga gaariyo xukunkiiba ka tagu baxay marka waxa weeyaan arintan waa la dhameyn karaa laakiin Soomaaliland reer ahaan jiray oo taariikh ahaan dhaxal u leeyahay iyo mid xoog ku timid bay reer ma jirto marka qeyl taariikheed oo uu haystaa jiro shaqsaaq inuu Soomaaliland xoog ku mariyo goon isku taageer taasi ma dhici karto waye way su'aasho ugu dambeysa hadalkaaga waxa kamid aha beelaha darafyada ama awdal yani dhinaceeda yani ma samayn karaan isumana iman karaan yani oo waxa dhib ku ah maamulka Hargeysa maxaa rabitaankooda u diida iyaga maxaa inay wax ay leeyihiin oo awdal state dooda ay quweeyaan oo ay shirar qabsadaan maxaa u diiday taa de waxaa khalad laga wada fahmay labadii heshiis ee Burcay iyo Hargeysa ee maxamed Burcay iyo Boorame ayaa beesha dhaxana ay u qaadatay waa maxay hadalay riwqooyo dhan baa yaadan ka gartay inay midnimadoodii ka qaldantay oo gooni u baxay
dadna ay waqtigii ahaydoon maadaama la isa soo dilay waqtigii wadanku dumayay oo 3 sano ugu dambeeyay dagaal soo kaya dhacay bal yaanan noqon laynaguna riixayay inaan dawladda maxay ahaydeen aan inagu protection ka helaynay oo kale dawladdu cid kasta ay protection siinaysay laakiin sidee walaha maxay ahaydeen dawlad baa hubaysay iyo dawladda la jiraan iyo wax noocaas ah adu dadku markaa waqtigii waxay diidanayeen in maxamed siyaad barrahan lala dagaalamay xukuumadiisa laga masawiran marka si nabadii uu loo helo oo loo badbaado clan survival bay ahayd marka in qolaba si waxbay ku macnaysad marka heshiis kan burco ayaa sidiisa laftigiisaba MOU kala ah oo wax cid walba wax ku macnaysatay warsangeli waxbay ugu macnaysnayd qof tacsiba iyo nabad bay ugu macnaysnayd qof goon iskutaag bay ugu macnaysnayd marka qolaba waxbay ugu macnaysnayd laakiinse cid walba waxay ku dadaashay bal yaynaan isdilinin oo wuxuun hala dhoqdhoq nabaduna hala helo marka heshiiskaasi muqadas iyo wuxuu dhatoona maaha kaboramana muqadas maaha adduunyada wax meelun ku duugan ma jirto xolba waa loo dhiska fargarayn karaa ta kale waxaa laga hadlayaa waxa weeye mustaqbalkii baa laga hadlayaa mustaqbalkii haddaba si loo go'aan looga qaato waa in taariikhdii hore lagu noqdaa taariikhdii hore dowladnimada soomaalida lagama maarmayo in dibdooga noqdo marka soomaaliya 30 sano lagu soo jiray ama 20 bilaan jabhada lagu soo jiray lagama tegi karo dagaaladan sokeeyana lagama tegi karo iyo dhibaatada shaqaaqa gaadhina lagama tegi karo laakiin se taasi wax la wadaaga maaha wax lagu qaybsanaabay gobolnimada midma waa lagu midaysnaa laakiin se dagaal sokeeya laguma midaysnay waay soomaali bay isdiraysa marka hadda soomaalidu waxay u habaysan tahay si wax maxay ahaydeen beeshii dhexay leedahay xaggayga soo mara dhinac baynu wada ahayno koonfur baynu iska dhicinay koonfur baynu qaadkan calan baynu wada qaadanay marka taasi mana taasi dee run maaha waa musabiraadoo kale noqonaysa waxa koonfur cadowhi ma jirto beel cadowhi ma jirto shakhs xaqna cadow maaha baarood cadow maaha hawiya cadow maaha meeshan dagaal sokeeyaa dhacay oo regime change lagu raadinayay nidaamkii meesha jiray laakiinse aan lagu midoobin jabhadnimadii baan lagu midoobin marka nidaamkii naga tag waxa weyan waa inaan ilaahnaa taariikhdeennii hore nabadda ku ahayn ee dowladnimada aan ku ahayn 20 sano ee bilaa jabhadda lahaa miyaa laga wada tegayaa maxaan ka baran karnaa maxaa la hagaajin karaa marka waxaan oo dhan qasab waa inuu meesha ka baxaa maxaa yeelay soomaali raganimo reer caalam ku qaadatay ma jirto reer soomaaliyeed oo dhaxalwe dowlad soomaaliyeedna ma jiro marka waxa weeyaan qodobkan aad weydiisay ahaa maxay ahaydeen maxaa dadkeena u daydan waxa weeyaan waxay iyagii baa u macnaysanaya beesha dhexa u macnaysanaysa in goon iskutaagii laga qasayo oo iyagu waxay jecel waxay waxaad moodaa qaybtan goon iskutaagu waxay taariikhda ku habaysatay in laisku aadiyo dowladnimadan dambe ee iminka goon iskutaaga ah iyo tii hore ee gobnimada lagu qaatay in labadii laiswaafajiyo oo xuduud la tago layaa reer waqooyi baa tashaday reer waqooyi baa raalli ku wadaa reer waqooyi baa ku hungoobay midnimo in waxaan la wada iibsaday doonayaa tiina dadkii kale kama dhaca dhacayso de waayo iyagu experience koogdii baa ka duwan waa laga yaabaa iyaga inay dhab u tahay inay iyaga waxaanay sheegayaan oo dhanba dhab ka tahay oo iyagu ay xanuun ku qabeen meesha waa laga yaabaa waa in la fahmaa waa empathy la muujiyaa laakiin dadkii kale waxay ugu muuqataa inay leeyihiin waxaan waa nacay ee la naca taasina waa dembi dee waa nacay ee la naca ma shaqaynayso marka qolo walba waa in la yidhaahdaa war qolo walba kale way ka duwan tahay hal la sheekaysto hal la isweydiiyo hal la yidhaahdo qolo kastaayba sheekee ciiso midnimadii soomaaliya miyaad u bogtay mise balaaya kaa raacday warkanasi dedebuso waran faqashini oo waran akishoo waran gabooyo waran warsangelio waran dhulbahantoo waran qolo walba waxaa laga yaabaa experienckii soomaaliya waxay kala kulantay inay qolada kale ka duwan tahay wayna ka duwanaanaysa waayo dadku gobollo kala duwan bay degan yihiin waxyaaba kala duwan baa la filayay marka expectationistii baa kala duwanaa beelaha kala duwan marka qolo walbana taasina waa caadi aadamiga qofna wuu kala duwan yahay qolona wuu kala duwan yahay marka waxaan odhan waxaa lagu daweyn karaa caqliga iyo cilmigoo laisxijisiiyo taariikhdoo laga faa'iidaysto islaamnimadoo laga faa'iidaysto soomaalinimadoo laga faa'iidaysto dhaqankoo laga faa'iidaysto wax oo dhanba waxay ku iman karaan mutual respect iyadoon cidna cid walba cidda kale inay xuquuqdeeda u qirto cid walbana dhulkeedii bay degan tahay marka waxay ku iman kartaa un ikhtiyaarumay ku iman kartaa qasab kuma iman karta wayahay aad iyo aad baad u mahadsantahay inta ayaan kusoo afmeynaynaa barnaamijkeena gaarka aha maantana marti uu nagu ahaa aqoonyahan xasan sheekh cali ayaanle oo ka mid ah haldoorka reer awdal oo fadhigiisu yahay north america mudane aad iyo aad baad u mahadsantahay mar kale